سجري واكو دغناي شي لا سي بيرغ لا اله سي هاي بعد ما تمجرا ان شاء الله الهي انت بدل الخير قبل لك وبدل ان شاء الله متك الى جرت الرحمن الرحيم وها ماشان كدا دوغان كدبر كيغا غناس كل هاي واو غناسنا الى امرك هاي كو دحداي كي لما دواي تني كدوا الحمد لله واك عين هدانا وهي دعاء امدان لو سمنهاي انت نغا بابا الهي ان كو صبر سنهاي لكن وان دليل يا غوبلك بناندب يا ما قاصده نغا رورون او مدح مدح نو اه oo waxba noo qaban oo jidka noo furay oo ma taqaan koronto inta meel laga xukumaay leedahay inta soo meel laga xukumaay laga deesho waxa ay aad ka dhageysanay inay dhahayeen waa la damshay dabki waa la dadaalay waa la dadaalay ma jiraan laamiga waa gubtay inta waa gubtay meesha oo ma taqaan loo soo mari waayana waa in marka laga fikiraa waxaan laga fikirin ma lagu macaash maay waxay dhaca inay xaggiisa ka dhaceen laakiin maamulka oo ganacsatada oo horjooga noo aha imaam ruko gobolka banaadir in laag naga qaadan maane wax ka too noo qabtaan ma jiraan adiga dukaan la imi sanaa ahay dukaanka meeqa sano meesha ku yiin 12 sano ugu yeelan ayaan korso jiray waa ku dhaqnay shee ilaahay si beriga ilaahay si ay wax dhibaato ma jira inshaallah ilaahay hanti bedel khayr qaba laakuu bedel inshaallah ah midka wax dhibaato ma jiraan waa ku qanacsan waa ilaahay hagiis ka yimid laakiin waxaanka ciil qabaa dhaqdhaqaaq la'aanta dad meel isugu yimaada waa inay lahaadaan hoggaan ganacsada naga roroon waa inay hoggaan lahaayaan oy gobolka ku xirmaan oy wadooyinka furaan meeshaana wax ku degsada gaargacan ay keena ma baabu gaargacanku meel soo mara male nin walba waxaa leeyahay meeshaasa deg lacageen marka waxa waaye haddaan waa markii lamaade mar saddexaad iyo mar afaraday dhacaysa haddaan maamul iyo ganacsada iyo wax isku xiran aan la arkin ma joogo aniga jimcay ahayd 10 saac waa iska baxay aniga gaabdhaa iska baxay marka telefoon loo sheegay waxaan yidhi waxaas wax laga badbaadin karo male dadkii joogaan wax badbaadin marka ilaahay wax badbaadshay ilaahay bedelkeeda aan ka sugaynaa inshaallah ilaahayna sii berigana berigana sii haye wax dhibaato ma jiraan idinkana ma taqaanaa shaqo wanaagsan laakiin waxaa waan ka codsanayaa inaad naga gaarsiisiin in ganacsatada oo dadka madax u ah oo u dhafiiqan iyo gobolka isku xirmaan suuqa wadooyin loo sameeyo.